gudida dhaqaalaha ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan waxay la yeesheen qaar ka mid ah ganacsatada dalka, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray muddadii uu socday sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada kala duwan iyo sidoo kale sidii wax loola soo bixi lahaa si looga maarmo cuntada laga keena dibadda. waxaana kulankaasi intii uu socday ganacsatada iyo gudida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu ay ka wada hadleen hannaanka ugu habboon ee isku filnaashiya dhinaca cuntada jamhuuriyadda Soomaaliland ay u gaadhi lahayd. wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa iyaguna ayaa ka waramay waxyaabihii kulankaasi la iskula soo hadal qaaday iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in la iska kaashado. kulankeenina caawa wuxuu daaran yahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaanu dadka u sheegno oo aanu wacyigelino inay dhulkooda wax kala soo baxaan. dhulkaagu oo aada wax ka beerataa waxa ay kaa joojisaa in aad lacagtaada aad geliso dal shisheeye oo wixii aad adigu shaqaysatay aad faa'iiday inaad kaga soo iibsato. marka waxaan aad iyo aad u wacyigelinaynaa dadka beeraleyda ah, dadka tijaarta ee maxaa yeelay lacagta haysta, in ay maal gashadaan dhulkooda oo ay dhulkooda aaminaan. halka aynu raashin ka soo iibsanayno dabadda oo dad kale waxay beerteen aynu lacagteenu soo siisanayno, waxaynu uga jabnaan lahayd, inugana qiimo badnaan lahayd, aynu ku dalkeenna hoos u eegna oo qof waliba uu ku fakiro wixii uu cuni lahaa inuu soo saaro. waxaan idinku dhiirigelinaynaa in aynu wax beerano oo qof waliba beer ka fakiro oo uu ku dadaalo sidii uu muxuu ahaayay xataa wacyigelinta beeraha wasaaradda beeruhu keliya maaha, laakiin dhammaantiinba shicibka Soomaaliland, xukuumadda iyo shicibkuba inay ku dadaalaan inaynu wax beerano. waxaa la isku baraarujiyey in waddankeennu hodan ku yahay xagga beeraha ama dhulka la beeran karo oo ilaa 1,000,007 hektar ay jirto la beeran karo waddankeena dhinac walbaba, hadday noqoto xagga Wajaale, xagga xeebaha, xagga bariga, xagga galbeedka. waxaa markaa la isku dhiirigeliyey inay ganacsatadu ay ku dadaalaan sidii ay halkii ka keeni lahaayeen cuntada dibadda, wixii ka suurtagala cuntada u beeran lahaayeen, u maalgashan lahaayeen. waxaa kaloo la soo hadal qaaday inaynu u baahan nahay inaynu dhiirigelinno inaynu cunno wixii dalkeenna ka soo baxa, isla markaas aynu dhowro waxaynu cunayno oo aynu yarayno wixii naga khasaara ee la daadiyo, maadaama diintu saas ay na farayso. waxaa kaloo la isla gartay in kabka iyo taageerada iminkaba dowladdu ay siiso cashuur dhaaf badan may siiso runtii waxyaabaha loo isticmaalo loo adeegsado beeraha inay halkaa ay ka sii wado iyada laftigeeda. waxaa la isla gartay in la joogteeyo shirarkan iyo wacyigelinta dadka lagu wacyigelinayo, hadday noqoto waxaynu hayn la soo baxno inu cunno iyo hadday noqoto inaynu wax beeranaba, si aynu uga maarano in aynu galo marxalad cid waliba ay wixeeda mataqaanaa ay ilaashato oo iibka mataqaanaa uu yaraado cuntadu, inana aynu kusoo dhacno markaa meel aynan runtii cunto aynan haysanin. keydka laftigiisa sidii loo korin lahaa waa laga wada hadlay. marka runtii wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan oo wax ku oola oo loo baahan yahay in la joogteeyo. cunto la'aani ma jirto, laakiin waynu u baahan nahay inaynu ka gaashaamano. waxaan idhaahdaa sidii aynu iskeentay wax la soo bixi lahaa inaynu isugu filan lahay.